daawadayaal kusoo dhawaada calansida media iyo wararkii ugu dambeeyey baaritaankii dilkii yariis oo maqaarixi dadkii ka dambeeyey halkaa naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan subscribe saar oo gombolelkana furo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo safarad dibadda ah laga mamnuucay, hase ahaatee magaalada Muqdisho aysan dibadda ugu bixi karin, haba yaraatee xataa Garowe, Muqdisho, Kismaayo, Baladweyne, Dhuusmareeb halkaas ma arin karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julaay oo ku beegneed laba habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir soo saartay amar safar dibadda ah iyo mid gudaha ahba ka baxsan Muqdisho looga mamnuucayo dhammaan guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir. Hase ahaatee magacyo ayaa mar dhow la soo saaray, magacyadaasoo ugu waaweyn yihiin sida hadda soo socoto. Calansida media oo xogtan heshay, calansida media ayaa ogaatay in liiska magacyada guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliska gobolka Banaadir la dhigay eraboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, halkaas oo ay ka ilaalinayaan qofkii xayiraadii la saaray inuu halkaasi ka dhoofo. Dadka safarka dibadda ah laga joojiyey ilaa amar dambe waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax, kaas oo annaga hore aan u sheegnay qaraxa maalintuu dhacay maalinta ka dambeysay inaan sheegnay Tuulax in shaki weyn laga qabo, dowladdana ay baaritaan ku waddo, laakiin maanta ayay rumowday in gabi ahaanba baan laga saaray inuu safro. Waxaa kaloo jira guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti oo ayadana ahayd maalintaasi aysan joogin sida la sheegay, iyo taliyaha booliiska ee xarunta gobolka Banaadir asna waa la mamnuucay. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee eraboorka Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay dibadda gaar ahaan Turkiga ku aadi lahayd Basma Caamir Shakeeti oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah iyo dhowr canug oo ayada ay dhashay. Isla markii la saaray in mamnuucaas ayay isku dayday inay baxdo dalka Turkigana u dhoofto, deedana ciidamadii la amray ayaa halkaas soo celiyey. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday in ay safraan dalka dibaddiisa, iyadoo la sheegay in booliiska ay qof kasta xaq u leeyihiin in ay baaraan xil kasta uu hayaba iyo magac kasta uu leeyahay ama darajo kasta uu leeyahay in ay baaraan xaqna u leeyihiin. Waxaa wali socda baaritaankii weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliiska Soomaaliya ay su'aalo weydiinayaan dhammaan xubnaha ay ahayd in ay shirkaasi ka qayb galaan balse ka maqnaa, iyo dad kale oo raadadkaasi ku jiray. Waxaa booliiska imanka ay weydiinayaan su'aalo qof kasta oo maalintaa shirka ka maqnaay, labadaana way ka maqnaayeen, sidaa ayaana baaritaanka loogu wadaa. Sidoo kale waxay booliiska baarayaan qof kasta oo raadka soo galay, hase ahaatee maalintaasi joogay amaba taleefanada gacanta ku hadlayay ama maaragtay shaki weyn soo galay. Weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi. Haddaba dhanka kale aan eegno, maamadii dhasha Allah u naxariistay Enge Yariisow, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa hal su'aal oo keliya farmaajo weydiisay. Su'aashaasi maxay tahay? Daawadayaal sheer dheh oo gombolelka furo, subscribe-kana saar. Maamada waxa ay weydiisay farmaajo waxay tiri hal su'aal baa ku weydiinayaa: yaa ka dambeeyey dilka wiilkayga? Madaxweyne farmaajo oo madax hoos u raariciyey arrintaasna su'aal u waayey, ayay waxay caqabad weyn ku noqotay farmaajo iyo Khayre in ay maamada waayeeshaha su'aasheeda ka jawaabaan. Hase ahaatee su'aashaasi jawaab waa loo waayey, laakiin baaritaankii ayay hoos ka amreen si baaritaan dhab ah loo keeno. Waxaana muuqanaysa in dad aanan inta badan shuqul ku lahayn in maxkamada loo soo taago, laakiin dad reer Muqdisho ayaa wax walba ka dharagsan oona og meesha laga soo abaabulay. Odayaasha iyo dad badan oo saraakiil ah ayaa sheegaya in halkaasi loo maleegay mishinka guddoomiye yariis oo lagu naxariistay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo tibinaynaa. Fadlan subscribe saar oo sheerta iyo gombolelka furo.